مريحة هيدا دكده الشمالي لا سعيد حسن عبد الله هو رئيس جارسية وربحين تدولد يا وحو كهالي حولي كرلو في دكده مجالة بربرا سنة كني وحو صدوك لو مريحة كهالي دكده مجالة بربرا يا كارين تاي كجش ودمدا جيس كأفريكا يوليبا عالم كقيمين للسبيه سنة كان لبدا كون يسدح إيا لواتنك مريحة غورين وحو كهالي حولها عيدو في سي سومالي لان جان عستدا كلا دواني حولها كردو في سيدا كده مجالة بربرا السند كان لابدا كون إيا سدح يلا باعتانكا وحوليه وقترة بدنا أي قارين ودن كسعود عربية مريحة وكهالي حولها دو في أي واحد وشاقي إن لبن مليان يليح بغول أو كون أو نفاي دا كده بربرا يكردو فين سند كاني كنتي حوله هو حوية لفدا وقت بقالة إن دو فينو نظام كشقية حوله دو فانا دام حوله يرتها تابتو حوله waxaan sinnaa priority weyn oo waxa weey priority number 1 maadaama la fadhiibtay dhaqaalaha dalka ay yihiin shaqooyinka kale oo dhawaan joojinaa waxaanu muhiimada siinaa dhoofka xoolaha waliba xilligan mooshinka xajka marka run ahaantii sanadka waxay naga dhoofay xoolo gaaraya 2 milyan iyo 600 weliina way socdaan oo wax xukumaya baahida loo qabo xoolaha maanta way socdaan maanta 24 kun baa dhoofay insha Allah oo ay carafa tahay habeen dambe way dhoofayaan marka run ahaantii xoolo aad u fara badan ayaa ka dhoofay dekedda Berbera sababaha sanadkan keenayna waa baahi Saudiga uu qabo iyo wadamadii kale aanu dhoofin jirnay sida caadiga lagu dhoofin jiray sida Yemen عمان دبي يا مصر با اوغيل لو دوفيو حولها دغدغاقود اد بو فربدين هين ددك كفا ايدانا اد بو فربدين دغالا لغا هلانا او فربدين هي ماركا لغا سو بلاو نينكا نافكا له دقي ايبيني نينكا غاريغا سو قاداي دلالكا ايبيني كسيلدا كيني كم علقبدكا كتلالكا كمحجركا كعوسكا الا اي كمركبكا dagaalada farabadan iyo dhaqdhaqaaq farabadan oo dhaqaale ay dalku helay runtii waan san horabo sheegay waa laf dhabarta dhaqaale ugu muhiimsan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dhoofisay dibadda marka dhaqaalada farabadan baa laga helay run ahaantii guud ahaan magaalada Berbere laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 4tii barka galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo waxay ahayd mashquul maadaama xoolaha marku gobolku dhaco si aadada looga ilaaliyo loo dhoofiyo wadooyinka magaalada Berbere way xidnaan jireen waxaan uga mahadcelinay dhamaan dadka nool Berbera oo iyaguna aad u taageera dhaqaalaha wadanka ba gaadiidkana ka joojiya aan dibsana xoolahaas oo laga soo saarayo macjarada lagu caafimaadiyo oo ka baxsan dekedda oo ay soo dhaxmareen magaalada marka runtii aad baan uga mahadcelinayaa culays kasto ku lahayd magaalada laakiin dadka reer Berbera way u dulqaateen iyagoo og ahmiyadda ay dalka u leedahay xoolahan oo aanay joojin isu socodka gaadiidka waa laga joojiyaa waxa kale oo aan mahadcelinayaa dhammaan ciidamada booliska kuwa traffic-ada ee ka hawlgala muddadii ay socdeen mooshinka xajku sidaa u siinayeen priority-ga aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa run ahaantii waa kan xaalad shahan oo soo jeedin karto Soomaaliland oo ku saabsan dhinaca xoolaha maadaama ay fursad u tahay wallahi waxa kale oo soo jeedinayaa wax weey xoolaha in la daryeelo xoolo badan la dhaqo maadaama dadkeena intii badnayd ay ka soo hoydeen miyigi waxaan aanu kula dardaarmi lahaa in miyigi dib lagu noqdo cid kastoo lacag haystaana ay xoolaha dhaqdo waa laf dhabartii dhaqaale iminka xoolaha ka dhoofiyay magaalada Berbere waa East Africa ay laga keenay NFD Soomaaliya Ethiopia meelo badan baa laga keenay waxaan ku boorinayaa dadka reer Soomaaliland inay xoolaha dhaqaan miyigi baa laga soo xarooday laakiin waxaan jeclaan lahaa in dib lagu noqdo oo la casreeyo oo xoolahan soconaya ninkan reer miyiga isaga soconaya xoolaha loo joojiyo aqoon badan la geliyo tacab badan la geliyo mariyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay in dekedda magaalada Berbera ay ka mid noqotay dekedaha ugu adeega fiican dhinaca containerada ee ku yaala wadamada Afrika isagoo tilmaamay in Afrika ay u gashay kaalinta labaad halka ay caalamkan ay ka gashay kaalmaha sare intii aan sameynay containerka cusub
ترمينال كعصب أي كونتينر هذا كونتينر ترمينال كعصب هو عند القرية عشان بقولوا كون كونتينر ما ملكية ما رنتها يشق عليه يقول له كبعي أي كان أي إني كجشو دكدة لبابي أفريقيا سب صحراء أفريقيا دنيا أي كجشو بقول أفرتني أفر تاسو أي كسر بحر بحري شن كون يدور بقول أود دكدود مدو جابنا الله بس نظارة تاسنا واحد كتوصل ساعة ما ملوناك كسر أود دكدة هي تايمينك واحد وي مراكب تروح يكسر عن سيرة ديارة هو كلا سكتش والك كونتينر هذا مدد اللوجو ترى جل إن لوجو هو سو مركب كود دقاقة أو ترى دكدة كلا وسعودي أيام هي مدة تانا دكدة بروح يكون لما يسا on time سواها سنة كل في إن شاء الله سنوها سوسة أنا وحنا في قلق دونا كلامها وصل هي هذا الله يرى dagaaga dhoofka xoolaha iyo waliba dhoofida xoolaha kala duwan ee soo gaaray Soomaaliland ay ganacsatada Soomaalidu leedahay ayaa si weyn looga dareemay bishan aanu dhaafnay ee Carafa iyadoo ay xoolaha ugu tirada badanay dekedda magaalada Barbara ay ka dhoofeen dekeduna ay ahayd bilhii u dambeeyay ama toddobaadadii aanu soo dhaafnay mid xoog u mashquulsan oo xoolaha loo gaariyay Muxtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television ka qaran ka Soomaaliland Barbara